xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo xisaabta qaranka iyo ururada bulshada ayaa kulan ballaaran oo yeesheen kaga hadlay diyaarinta xeerka doorashooyinka golaha wakiilada Soomaaliland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirre iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo faahfaahin ka bixiyay xeerkan doorashooyinka golaha wakiilada oo ay u diyaariyeen guddida arrimaha bulshada inay gobollada Soomaaliland ay kasoo diyaariyaan warbixin ku saabsan sidii saame qaybsiga golaha wakiilada doorashooyinka soo socota ay uga sameyn lahaayeen. Xeerka ugu dhibaatadiisa waxa weeye waa saame qaybsiga. Waad ogeydeen oo saame qaybsiga gobollo badan baa waxaa ka jira muran. Waxaanu markii ku baaqnay inaanu tala qaran laga yeesho sidii laga yeelaya saame qaybsiga. Waa 28 xildhibaan, 28 sidii gobollada loogu qaybin lahaa. Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna madashani ka hadlay oo tilmaamay in aanay ahayn in xeerkani oo sameyntiisu halkani uu soo gaadho, kulana taliyay inay ka taxadiraan saame qaybsiga gobollada dalka. La mahadnaqaynaana kuna xisbi ahaan hay-adda SONSAF oo arrintan qayb ka geysatay, inkastoo aanu ku ogeyn baarlamaanku inuu miisaanad weyn oo arrimahan ku filiyo uu leeyahay. Waxaynu ognahay arrintan saame qaybsigu in dhammaan gobolladu ay ka cabanayaan. Mustafa Sacad oo ka socday SONSAF iyo mas-uuliyiinta guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa iyaguna sharaxay in sameynta xeerkan ay qayb weyn ka qaadanayso hay-adda SONSAF ayna kormeerka shaqo ay ku tegi doonaan gobollada Soomaaliland oo dhan ay ka bilaabi doonaan gobolka Awdal maalinta Sabtida. Xeerka baarlamaanka oo ah runtii xeer maanta xasaasiyadiisa reer Soomaaliland oo dhan ay dareensan yihiin ayaanu kala shaqaynaynaa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.